مناسبات بلادنا لغو ماموس يحس كمالين تبيها دون كيا لغو قبتي مقالة ما تحد قبل كسنة جاير قبا مناسبات دنا يسوق بن قابس وسرد هور مرين تبيها قبل كسنة جيا وح كسا قب جلي مسؤولين عدو ترى بدنا وكل السعودية هيدها لا ما حد ولده حبناك السعودية هيدها سام فلك يوم رتشر فادو ترى بدن وحنا قارين بمناسبات ده سكال سدوا وسرد هور مرين تبيها قبل كسنة محيطين سعيد عليه وفافين كبيه سياسد وسرد ده يكو كان هور مرين تبيها يا هدف كي يجده ده حس كمالين تبيها دون كلوجا قل هي وسرد بيها وحقرشها ذو سنة كان يهاي إنه بيو meel kasto oo Soomaaliland ee biyo baahan oo gobolada oo dhan la gaarsiyo in ceelal badan insha Allah ta'ala laga qodo in laga faa'iideysto biyahan soconaya oo baliyo inaan hore u isticmaal jirin oo mandaqadahan aad ugu yara in laga faa'iideysto waxaan uga faa'iideysanaynaa xuskan maanta in bulshada lagu baraarujiyo inay ka faa'iideystaan biyaha waayaguna halkaas ka hadlay mas'uuliyiin aad u tir badan oo dhamaantood ba carabka ku adkayay ahmiyadda biyuhu ugu fadhiyaan aadanaha iyo sida loogu baahan yahay in jiidaha iyo deegaanada gobolka Sanaag biyaha looga qabtiri lahaa iyo waliba sidii looga faa'iideysan lahaa bay ilaahayn biyaha xilli roobaadyada xuska maalinta biyaha ee adduunka ujeedada laga leeyahay waxa weeye nimcada Ilaahay markuu horeeyay inuu ku mahadnaqo in biyihii dhaqaaleyntoodii aynu isku baraarujino waan habad biyaha dhulka u dhicin bila macne ee kulli hayd keerahan hawlo badan oo biyahan wadna haday tahay inayde waxa sanadkii dhamaaday la sanadkan aan gobolka ka sameeynay ila 20 shaalowal oo solar iyo aan saarnay iyo aanu sameeynay taangiyo biyaha waxaan kala wax ka qabanay ila 10 riig baan wax ka qabanay oo anagoo inta badan ku dadaalna biyaha dhulka hoostiisa ku jira waxa kale wax ka qabanay inaan balayo aan sameeyno oo cash for work lagu sameeyo waxaan kale wax ka qabanay hadda waxaan wadnaa gobolka ka wadnaa ilaa 310 booyadood oo degmooyinka Ciirgaabo iyo Ceelfuun iyo Garadag aan u qaybinayno oo hadda socda waan kaga qayb qaadanayno inay biyo la'aanta ka jirta san uga jawaabi lahayn waxana muhiim ah inaan biyo ka faa'iideysano kuwa cirka ka imaraya iyo kuwa dhulka hoostiisa inoogu kaydsan oo run ahaantii haddii reer Soomaaliland nahay aynu biyaha ugu badan ay xageena ku jiraan oo dhulka caalamka qaar bay badan hadda ka sii go'ayaan marka inaanu ka faa'iideysanana waa inay nafarnaata oo inuu dadaalkeenii la nimaadna dhinaca kalena hay'adda Care International ayaa iyaduna dhinaceeda waxa ay barnaamij biyo qaybin ka bilowday degmooyinka Ciirgaabo Ciilafoon iyo Garadag waana faahfaahin ka bixiyay biyaha ay qaybinayaan madaxa mashruuca kalmooyinka degdega ee hay'adda Care gobolka Sanaag Axmed Cabdi Nasir ee Care waxa ku deeqday inay dadka gaarsiiso booyado 310 booyadood oo lagu talagalay dadka maartay baahida aad ku daran ee biyaanta haysto inay maartay ay inta roob ka dhiman in maartay ay biyahaas ay ka dhigtaan nolol si nolosha dadka loo badbaadiyo wasaaradda biyahaana oo nagala qayb qaatay in badan waxaan ugu mahadcelinaynaa shaqo wanaaga iyo hufnaanta ee nagala qayb qaateen waa iyaguna halkaas ka hadlay xogayaha dawladda hoose ee degmada Ciirgaabo Saciid Cumar Caabi iyo Xildhibaan Kamle oo si weyn ugu mahadceliyay hay'adda Care halkan maanta waxaanu ku dhaafuraynaa biyo dhaamistii ay inoo waday hay'adda Care oo ay ugu deeqday dadweynaha ku nool degmada Ciirgaabo iyo gobolka Sanaag guud ahaanba biyo dhaamintaas oo xilliyada abaaraha ay adag tahay hay'adda Care waa hay'adda kaliya oo soo gurmata dadkeeda caawisa waxyaabaha baahiyaadka aasaasiga ana ka caawisa marka maanta waanu ku faraxsanahay waanu ugu hambalyeynaynaa haddaanu degma ahaan biyo dhaaminta ay ugu soo gurmadeen dadkooda dhibaataysan guud ahaan waxaan marka hore uga mahadnaqayaa hay'adda Care oo halkan waqtiyada abaaraha adag ama xilliyada adag si weyn qaybta emergency-ga ama gurmadku uga qayb qaato arrimahan oo kale ama waqtiyadii adkaa la soo maray ama xilligan hadda yar oo xilli adag lagu jiray biyo saddex degmo hadda yar ay ka fulinayso 310 booyadood oo dadka danyarta ah oo tira ahaan kulliiba tira badan gaadhaya biyahaas oo kafeyn doona reerkiiba loogu talagalay biyo ay bil ku noolaadaan isdiiwaan wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sanaag Maxamedin Saciid Ducaale oo gabagabadii isaguna halkaas ka hadlay ayaa hay'adda Care ku amaanay mashruucda wax ku oolka ee ay ka fuliso deegaanada gobolka Sanaag biyo dhaamiskii ay inoo ku deeqday hay'adda Care innagoo maanta ay inoo ku beegantay maalintii biyaha oon xafladeedii qabanay kuna daahfurnay inaan
dad badan oo masaakiin oo gobolka ku nool biyasiino oo ayna ka caawintay hay'adda keer aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa keer madaxdeeda waa maxamuud maxamed xasan saraf warbaahinta qaranka Soomaaliland ergabo